noloshu sidaa rabtid markasta uma soconayso mar badanna waxaa dhaci doonta in adiga oo wax khalada sameyn dhaawac lagu geysan doono dhibaato lagu gaarsiin doono

haddii aad go-ansatid inaada iska daysid soo hadduu qof kamid a dadka asxaabtaada ama dadka kugu dhow uu qolkaaga kugu soo booqdo uu caanaha ku sabiibaxdo khaladka ma adiga iska leh mise aniga caanaha kuu qababaa iska leh ka waran caanihii haddaad qob inaad iska daysid maalin lama maalmin saddex maalmood bil buu caanihii ku yaalaan dabcan waa urayaan caanuhu markay uraan qof kastooo qolkaaga soo booqda urkiisima u dulqaadanay qofka xataa kuugu roon oo urka u dulqaata muddo yar buu kala joogayaa cabaar ka bacdina wuu kaa tagayaa caanahaas waxay ka turjumaysaa dhibaatada iyo dhaawacyada lagu geystay qolkuna wuxuu ka turjumayaa noloshaada cidda kusoo booqanaysana waxay ka turjumaysaa asxaabtaada iyo dadkaad xiriirka la yeelanaysay xaq uma lihid marka inaad asxaabtaada dadkaad xiriirkla yeelanysid inaad ku dhaawacdid amaaad ku dhibaatsid caanaa urkooda amakusbad dibtoyi kusoo gaar noloshaa iyo xiigai caruurnimada dhaawacad lagusoo geysty yo dadi kukhiydibt gt burbura dbagealadailciqubibalcanaatirtiama-laigsraaqoaiqofktkusoo boodcnaaurkiimud udulqaadan hadhow markuu baxana xaqumalahyd in aada ku eedeysid qofkii xiriir kula yeeshay ama gurgaaga kuugu soo booqdana caana aha haddii uu kusoo bbaxda xaqumalahed in aad ku eedeysid ama aada tiraahdid awalba waan kuu sheegayn in caano meeshan yaallaan awal baan kuu sheegay inaad urkeeda u dulqaadatid micnahaan ula jeedo tusaalehe haddii aada fahamtay waxa weeye noloshaada dhaawacyo iyo waxyaabo farabadan way kusoo gaarayaan adiga mas-uuliyaddai ku saarantaa inaad la dhaqantid adiga mas-uuliyadda ku saarantaa inaad garatid saameynta ay kugu leedahay iyo saameynta ay dadka kale ku leedahay soo aniga haddii dhaawaci soo gaaray ama aan xiriir iga soo burburay xaq uma lahiin inaan adiga kaa jaro